riyooday. Maxaad ku riyootay? Anigoo Turkiga degay, gurigayga ka kireystay, waliba ka furtay goob ganacsi. Miyada riyaa waaba rune? Maxaad ku tiri? Isha fursada maalgashiga ee dalka Turkiga. Kuma fahmin. Guri aad ka kireysato dalka Turkiga goob ganacsi oo aad ka furato ama maahay visa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka Turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto, waxaa kaa saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company. Ma i tiri? Waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan kuu soo sheega weliba. Waa shirkad aqoon iyo khibradba u leh howlahaasi oo dhan. Saasaanba Turkiga ku degay. Brothers ayaa kaaga dhabayn karaysa, waayo waxay kuu soo saarayaan dukumentiga muwaadinimada dalka Turkiga, weliba waxay kuu soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda. Sax, saasaa la rabaa. Wax kastoo aad uga baahnayd dalalka Turkiga, Imaaraadka, Jayna iyo wadamo badan oo caalamka, fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company. Badeecadahaad u baahan tahay sida bagaashka, dharka, oomada iyo badeeca kasta, fadhigaaga laguugu keenayaa. Ship iska dheh, waa isku toostay. Brothers Group of Company, shirkaddii qarnigan. Si aad u hesho adeegyada Brothers, la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda had weyno urkiyo qollo wixii baahi ka jiray balahan kara iyo wixii naysa istaqoon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعن او ونكسن داوديال هالكني وا تي في سومالي كابل حرونتي سدخاي مغالدا مقديشو كوسو دوادا برنامجكا ترتن علميدكا اي دوغسيد سري اي غوبلكا بنادر او سنادكان اي كو ترتميان ارددا واخ كبرتا دوغسيد سري اي كو يالا غوبلكا بنادر برنامجكينا هدي ايب لغا هيلو وخا خيلغان كولو لمي دونا oo xarunta TV-ga ku sugan dugsiyada waxbarashada ee Jaabir bin Xayaan iyo waliba Daif. Waxa rajaynayaa in ay halkan ku soo bandhigi doonaan tartan qurux badan oo aqoon ku dhisan iyo waliba isluub wanaag, iyadoona sida caadada ah ee ardadu aan weydiino wadarta guud ee su'aalaha 12 su'aal oo iskuul walbana uu xaq u leeyahay ilaa iyo 6 su'aal in la weydiiyo. Nasiib wacan ayaan u rajaynaynaa labada iskuul ee xilligan halkan ku tartami doonta ee Jaabir bin Xayaan iyo waliba Daif. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Brothers Group oo gacan weyn ka geysanaysa taabigelinta barnaamijkan tartan cilmiyeedka, iyadoona abaalmarino kala duwan ku bixin doonta marka la gaaro gabagabada tartankeena iyo weliba iskuulka ku guuleysta kaalimaha hore ee tartanka. Waa hagaag barnaamijka ayaan toos ugu geli doonaa su'aalahana waxaa noo soo diyaariyey Macadka Fahim Academy Science and Technology. su'aalihii inta aan gudagelin waxaan samaynaynaa qorituurka gaar ahaan isku aadka labada iskuulka sida tooska ah. su'aalaha aan ugu bilaabi doono Cabdicasiis ayaan soo dhaweynayaa si uu qorituurkaasi inoogu sameeyo. Wadaqays aad u mahadsan tahay. Mar kale waxaynu maanta halkan ku tartansiin doonaa oo tartanka labada iskuul ee iskuulka Jaabir bin Xayaan degmada Yaaqshiid iyo weliba sidoo kale iskuulka Daa'if faraciisa degmada Wadajir labaduba halkan ayay ku sugan yihiin. ugu horeyn su'aaluhu waxay noqon doonaan A iyo B. marka sidaa aan leenahay inagu ma ku xili doono in su'aasha lagugu bilaabo oo su'aasha A mar walba uu yeesho Jaabir ama Daa'if uu yeesho, laakiin waxaanu samayn doonaa nasiibkaaga ayaynu markaasi ku kala saari doonaa. haddii su'aalaha A ku xusanay yihiin kuwa aad jeclaysatay, waxaa ku xiran tahay nasiibkaaga. haddii aad jeceshahay in lagugu bilaabo amba aad jeceshahay inaad ka fikirto oo markaasi su'aasha labaad aad yeelatana, nasiibkaaga keliya ayay ku xiran tahay. arday iyo arday soo dirsada si waqti uu nasiibka idin kugu qabtaan labada iskuul. min qof soo dirsada qof iyo qof waqti ma hayno, haddaad horaan idin sheegna marka soo boobsiya. halkan soo istaaga labadiina, labadaa soo qadka qabsada. fur xagga ujeedso iskuulka aad ka tirsan tahay iyo weliba xarafka aad heshay inoo sheeg. Daif waa yahay Jaabir bin Xayaan. Daif ayaa mar walba lagu bilaabi doonaa su'aalaha. waa tahay saas ayay noo noqonaysaa. A waxaa ah Daif. su'aasha koowaad ayay mar walba yeelan doonaan, su'aasha labaadna dugsiga Jaabir oo B markaasi qabsaday. tartanka ayaa inoo bilaabanaya, waa inaan su'aalaha uun dhagaysano jawaabahana aad ka fikirtaan. waa yahay nasiib wacan ayaan u rajaynayaa labada iskuul ee tartanka xiisaha badan halkan ku dhex mari doona Jaabir bin Xayaan iyo weliba Daif.
waxaan rabaa inaan u mahadcelinno Brothers Group of Companies oo ah shirkadda taabigelinaysa barnaamijka tartan cilmiyeedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadkan. Brothers Group waa isha fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Turkiga. Howlaha shirkadda ay ku qabanayso waxaa ka mid a iibka iyo kireynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka gaar ahaan fiisaha iyo cisbitaalada, soo dhammaynta arrimaha waxbarashada gaar ahaan fiisaha iyo cisbitaal waa fiisaha iyo weliba jaamacadaha. Sidoo kale Brothers Group waxa ay ku fududaynaysaa dhoofsiga iyo soo dhoofinta dhammaan howl kasta oo kaaga xiran Turkiga. Sidoo kale haddii aad doonayso muwaadinimada dalka Turkiga, Brothers Group of Companies waxay kugu soo saaraysaa muddo 6 bilooda. waxaa kaloo shirkaddu ay kuu sahlaysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsiga ay kuu keento wixii badeeca ah ee aad ka doonayso adduunka dacalladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo weliba Imaaraadka Carabta. haddaba Brothers Group ha moogaan. Waa hagaag. waxaan sidoo kale mahadcelinaynaa Fahim Academy of Science and Technology oo su'aalaha quruxda badan ee tartanka iyaguna soo diyaariyay. maamulka iyo macallimiinta waxaan leenahay waa mahadsantiin. su'aalihii ayaan toos u gudagelaynaa. daa'if ayaa mar walba iska leh lambar A qabsaday. su'aasha koowaad waa su'aal diini ah. daa'if ayaa iska leh. daa'if dhagaha fura su'aasha fahma si aad jawaabta saxda u bixisaan. imise suuradood ayaa ka bilaabata alxamdulilah? daa'if waxaan idinka doonayaa sheeg imise suuradood ayaa ku bilowda alxamdulilah. mar saddexaad aan idinkugu celiyo daa'if, sheeg imise suuradood ayaa ku bilowda alxamdulilah. waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee daa'if inaad su'aashaasi fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha allah. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. anigoo magacayga maxamuud macali kana socda iskuulka daa'if primary and secondary school. su'aasha na loo weydiiyey warcelintooda waxay noqon doontaa waa 5 suuradood oo kala ah faatixu, ancaam, alkahfi, saba, faadir. waayahay su'aashaasi la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee daa'if, jawaabta ay ku bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga. su'aashan oo ahayd su'aashii koowaad ee tartanka, isla markaana ahayd su'aal diiniya oo toos u hortagaysay iskuulka daa'if ee degmada wadajir ka dhisan, waxay ahayd sheeg imise suuradood ayaa ku bilowda alxamdulilah. haddaba jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah, waana 5 suuradood. ambali aan leenahay dugsiga daa'if. su'aasha labaad ee tartanka waxaa iska leh tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan, su'aashu waa dhankiina dhagaha fura, sheeg imise suuradood ayaa ka bilowda xaamiim? aan idinkugu celiyo, sheeg imise suuradood ayaa ka bilowda xaamiim? mar saddexaad aan idinkugu celiyo tartamayaasha iskuulka Jaabir bin Xayaan, imise suuradood ayaa ka bilowda xaamiim? waxaan rajaynayaa tartamayaasha Jaabir bin Xayaan in su'aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan.
waxay ahayd imise suuradood ayaa ku bilaabata xamiim jawaabta ay bixiyeen waa mid saxa waana todoba suuradood ambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee jaabir bin xiyaan faanole fara kama qodna waa la ishayaa iskuulaadkan way isku jawaabayaan waayahay su-aashan waa biology daaif ayaa iskale su-aashu waa biology daaif si fiican u dhegaysta aabe nooca dhiiggiisu yahay a iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay b ayaa waxay dhaleen gabar nooca dhiiggeedu uu yahay o haddaba sheeg hiddisheegaha dhiigga ee aabbahaas iyo hooyadaas mar labaad aan ku celiyo aabbe nooca dhiiggiisu yahay a iyo hooyo nooca dhiiggeedu yahay b ayaa waxay dhaleen gabar nooca dhiiggeedu uu yahay o haddaba sheeg hiddisheegaha dhiigga ee aabbahaas iyo hooyadaas mar saddexaad aan idinkugu celiyo aabbe nooca dhiiggiisu yahay a iyo hooyo nooca dhiiggeedu yahay b ayaa waxa ay dhaleen gabar nooca dhiiggeedu yahay o haddaba sheeg hiddisheegaha dhiigga ee aabbahaas iyo hooyadaas waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga daa'if su-aashaas inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan insha allah waayahay tartamayaasha dugsiga daa'if jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa waqtiga waa idinka idlaaday jawaabta daa'if mikrofoonka qabso jawaabta bismillah jawaabta bismillah anigu magacaygu waa xasan sheekh maxamed kana socda iskuulka daa'if premier secondary school su-aasha jawaabteeda isku day waa all a b o ku celi si tartiiba u sheeg a b o a b o a b o and a b o waayahay su-aashaasi jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha daa'if hadday tahay sax ama khalad guddiga su-aashaanu ahayd su-aashii labaad ee iskuulku ay yeesheen daa'if isla markaan ahayd biology waxay ahayd aabe nooca dhiiggiisu uu yahay a iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay b ayaa waxay dhaleen gabar nooca dhiiggeedu uu yahay o haddaba sheeg hiddasheegaha dhiigga ee aabbaha iyo hooyada jawaabtay bixiyeen iskuulka daa'if waa mid qalad ah hadday ka faa'idaysanayaan tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee jaabir bin xiyaan jaabir bin xiyaan jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa su-aashaasi soo hareer martay dhiiggiina daa'if jawaabta bismillah magacaygu waa fahma maxamed ibraahim oo u tartamaysa iskuulka jaabir bin xiyaan primary and secondary school su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha allah hiddasheegaha waxaa waaye a o iyo b o waayahay jawaabta ay ka bixisay hadday tahay sax ama khalad guddiga
su'aashan waa hayd su'aal biology ah isla markaana nasiib ay u yeesheen iskuulka Daif laakiin ka faa'iideysi hortimid iskuulka Jaabir bin Xiyaan jawaabta ay bixiyeen waa mid sax ah ambalya leenahay Jaabir bin Xiyaan waa yahay hiddisidahana waa AO iyo waliba BO su'aashan waxa iska leh dugsiga hoose sare ee Jaabir bin Xiyaan waa dhankiina waa su'aal biology ah aabe nooca dhiiggiisu yahay O iyo hooyo nooca dhiiggeedu yahay A ayaa waxa ay dhaleen wiil nooca dhiiggiisu yahay O haddaba sheeg hiddisheegaha aabahaas iyo hooyadaas waxaan ku celiyo aabe nooca dhiiggiisu yahay O iyo hooyo nooca dhiiggeedu yahay A ayaa waxa ay dhaleen wiil nooca dhiiggiisu yahay O haddaba sheeg hiddisheegaha aabahaas iyo hooyadaas mar saddexaad aan ku celiyo Jaabir bin Xiyaan aabe nooca dhiiggiisu yahay O iyo hooyo nooca dhiiggeedu yahay A ayaa waxa ay dhaleen wiil nooca dhiiggiisu yahay O haddaba sheeg hiddisheegaha aabahaas iyo hooyadaas waxaan rajaynayaa tartamayaasha Jaabir bin Xiyaan su'aashaas inaad fahanteen oo aad ka warceli doontaan insha Allah Jaabir bin Xiyaan jawaabta Jaabir bin Xiyaan bismillaah su'aash jawaabta bismillaah anigu waa magacayga Axmed Ibraahim iska tartamaa iskuulka Jaabir bin Xiyaan su'aash jawaabta dadan isku day waa oo iyo oo ku celi dig o ah iyo dig o e si degan u sheeg tartiibtaada dig o ah iyo dig e o ah hindisiga waa o iyo e o waayahay jawaabtu ka bixiday tahay sax ama qalad gudiga su'aashan waa hayd su'aal markaasi biology ah isla markaana iskuulka Jaabir tii ay lahaayeen hayd waxay ahayd aabe ayaa nooca dhiiggiisu yahay O iyo hooyo nooca dhiiggeedu uu yahay A ayaa waxay dhaleen wiil nooca dhiiggiisu uu yahay O haddaba sheeg aabaha iyo hooyada hiddisidahooda haddaba jawaabta uu bixiyey waa mid aan sax ahayn haddii ka faa'iideysanayaan tartamayaasha daif haddaad ka faa'iideysanaysaan su'aashaasi soo harar martay Jaabir bin Xiyaan Jaabir bin Xiyaan su'aashaasi soo harar martay haddaad ka faa'iideysanaysaan daif jawaabta anigu waa Abubakar Axmed Maxamed kana saaxiib suulka daif su'aashaas jawaabteed saxda hadda ka bixiyeen qadoonta hay A O iyo O O ku celi waa noo kala sheeg sidee u kala leeyihiin aabaha sheeg hooyadana sheeg aba wuxuu leeyahay oo oo abartana waxay leedahay ee oo waayahay su'aashaasi tartamayaasha daif jawaabtay ka bixiday tahay sax ama qalad gudiga waa tahay su'aashan oo markaasi ay nasiib u yeesheen Jaabir laakiin daif ka faa'iideysi u gudubtay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah laakiin halka habarta uu ka yiri waa hooyada hiddisheega aabaha waa oo oo hiddisheega hooyadana waa A O waa sax waxaad moodaa in markii hore su'aashu waa sheegay laakiin markii dambe dhowr mar isku waxa waa isku qalday
deganaan iyo waxa la rabaa in aad kalsooni su'aasha jawaabta ka sheegaysid mid aad ku adkaysid inaad ku adkaysataa la rabaa marka hore waa yahay su'aashan waa su'aal chemistry waxa iskale tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee daif daif su'aashu waa chemistry waxaan rajaynayaa in aad qoran doontaan si aad u fahantaan su'aashu waa chemistry daif ayaa iskale xisaabi culayska namuunad ama sambalka calcium carbonate oo ah tiradiisa moolashu ay tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool aan idinkugu celiyo xisaabi culayska namuunad calcium carbonate oo ah tiradiisu moolasha ay tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool mar saddexaad aan ku celiyo xisaabi culayska namuunad calcium carbonate oo ah tiradiisu moolasha ay tahay eber dhibic labaatan iyo shan ama 0.25 mool waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexaystara ee daif su'aashan aad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha allah jawaabta ayaa laidinkaga fadhiyaa waqtiga waa idinka idlaaday jawaabta daif bismi illaahi raxmaani raxiim anigoo ah muriid nuur abdiraxiin oo tartamaha dugsiga daif su'aashaas jawaabta haddaa isku dayn waxay noqon doontaa labaatan iyo afar dhibic shan garaam kuceli labaatan iyo afar dhibic shan garaam waa hagaag su'aashaasi kimistriga ay la weydiiyey tartamayaasha daif haddii ay saxeen ama ay khaldeen guddiga su'aashaan ahayd su'aal kimistri ah waxay ahayd xisaabi culayska namuunad calcium carbonate ah oo tiradeedu nolosha ay tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka daif waa mid sax aan ahayn wayahay haddii ka faa'idaysanayaan jaabir bin xayaan jaabir bin xayaan haddii aad ka faa'idaysanaysaan su'aashaas soo hareer martay tartamayaasha daif jawaabta jaabir bin xayaan jawaabta raxiim anigoo ah cabdullaahi cali axmed nuur una tartamaya iskuulka hoose dhexeeya sare ee jaabir bin xayaan su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa labaatan iyo shan garaam waa yahay iyaguna jawaabta ay ka bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga waa tahay su-aashan oo jaabirka faa'iidaysi ugu tagtay markii horena ka soo gudubtay iskuulka daif ayana kama aysan faa'iidaysan waa labaatan garaam jawaabta oo dhammaystiran waa labaatan garaam su-aashan jaabir bin xayaan ayaa iska leh su-aashan jaabir bin xayaan ayaa iska leh xisaabi culayska namuunad magnesium nitrate oo tiradiisa moolashu ay tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool aan ku celiyo xisaabi culayska namuunada magnesium nitrate oo tiradiisa moolashu tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool aan ku celiyo mar kale xisaabi culayska namuunada magnesium nitrate ah oo tiradiisa moolashu tahay eber dhibic labaatan iyo shan mool waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga jaabir bin xayaan su'aashaas inaad fahanteen ood ka warcelin doontaan insha allah
jawaabta ayaa idinkaga fadhiya Jaabir bin Xayaan. Jawaabta Jaabir, waqti waa idinka ilaaday. Jawaabta jawaabta Jaabir. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdulaahi Cali Axmed. Haddaan isku day su-aasha jawaabteeda, waa 37 gram. Waayahay Jaabir bin Xayaan, jawaabta ay ka bixin haday tahay sax ama qalad guddiga? Waa tahay su-aashaan u ahayd su-aal chemistry ah, isla markaana ahayd xisaabi culeyska namuunad magnesium nitrate ah, tirada mool nashiisuna ay tahay eber dhibic 25 mool. jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Jaabir waa mid aan sax ahayn. Waayahay hadday ka faa'iidaysanayaan Daif. Daif, jawaabta ka faa'iidaysi waqti badan ma laha jawaabta. Daif, jawaabta ayaa idinkaga fadhiya su-aashaas. Jawaabta jawaabta 21.5 gram. Waayahay Daif, iyaguna haddii su-aashaasi ay ka faa'iidaysteen ama ay saxay ama ay qaldeen guddiga? Waa tahay ayana kama aysan faa'iidaysan. Jawaabta saxda ah waa tii hore mid lamida, waa 20 gram. Waayahay waa sida 20 gram. Wahagaag, waxaa halkaasi ku soo gabagabay qaybtii hore min 3 su'aal ee aan weydiinay tartamayaasha dugsiyada hoose dhexe iyo sare ee Daif iyo weliba Jaabir bin Xayaan, oo xilligan tartan qurux badan uu ku dhex marayo xarunta TV-ga Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Su'aalihii kale intaan gudagelin goor dhow, natiijada ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahadcelinno shirkadda Bradley's Group of Companies oo ah shirkadda taabigelinaysa sanadkan barnaamijka tartan aqooneedka ee TV-ga Somali Cable, waana isha fursadaha ganacsiga iyo maalgashiga ee Turkiga. Howlaha Brothers Group ay ku qabanayso waxaa ka mid ah iibka iyo weliba kireynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhamaynta arrimaha caafimaadka, wafiisaha iyo jaamacadaha, fududaynta dhoofsiga iyo soo dhoofinta, import and export, dhammaan meel kasta oo ay kaaga xiran, iyo weliba wax kasta oo kaaga xiran Turkiga sidoo kale way ku fududaynaysaa shirkadda. Waxaa kaloo ay shirkadda ku sahlaysaa adigoo jooga goobtaada ganacsiga inay kuu keento wixii badeecaa oo aad ka doonayso adduunka dacalladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo weliba Imaaraadka Carabta. Wahagaag, sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa dugsiga hoose, dugsiga Fahim, waa macadka Fahim oo su-aalaha soo diyaariyey. Iminkana halka la kala marayo natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa labada iskuul ee Daif iyo weliba Jaabir bin Xayaan. Guddiga ayaan soo dhaweynaya Cabdicasiis. Adoo maadsan tahay, haddii aan ku soo laabanno wareegii hore, iyadoo saddex su'aal ay nasiib u yeesheen labada dugsi, su'aaluhu waxay ahaayeen su'aalo isugu jiray diini, biology iyo chemistry. Waxaan ku horumarayaa markastana su'aalaha aynu ku bilaabaynay. Iskuulka Daif, su'aashii diiniga ahayd 2 dhibcood ayay ku heleen, 1 biology oo ka faa'iidaysina way heleen, chemistry warkiisa badaa 3 buundo ayay wareega koowaad la yimaadeen, halka iskuulka Jaabir isla diinigii 2 buundo ay ka heleen, biologigana halka faa'iidaysi ay heleen, isla markaana iyaguna chemistry waxba kama helin, oo 3 buundo ay la yimaadeen. Qaabka buundooyinka loo helo isku mid ayay ahaayeen, qaabka su'aalaha looga jawaabana isku mid ayay ahaayeen, oo waxaad moodaa labada iskuulba inay tabartu is-agdhigtay, laakiin wareegga dambe ayay wax walba kala bixi doonaan. Daif, waxaan u rajaynayaa degmada wadajir guul. Jaabir bin Xayaan iyo Yaqshid, waxaan idin rajaynayaa guul iyo wareeg kale oo xiiso badan. Xalay waan riyooday. Maxaad ku riyootay?
anigoo turkiga degay guriga ka kireystay waliba ka furtay goob ganacsi miyada riyaa waaba runa maxaad ku tiri isha fursada maalgashiga ee dalka turkiga kuma fahmin guri aad ka kireysato dalka turkiga goob ganacsi oo aad ka furato ama maahe visa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto waxaa ka saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company ma itiri waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan ku soo sheegay waliba waa shirkad aqoon iyo khibrad ba u leh hawlahaasi oo dhan saasan ba Turkiga ku degay Brothers ayaa kaaga dhabayn kareysa waayo waxay ku soo saarayaan dukumeentiga muwaadnimada dalka Turkiga waliba waxay ku soo saarayaan baasaboorka dalka Turkiga muddo 6 bilood gudahooda sax saasaa la rabaa wax kasto aad uga baahnay dalalka Turkiga Imaaraadka China iyo wadamo badan oo caalamka fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company badeecadaha u baahan tahay sida bagaashka dharka oomada iyo badeeca kasta fadhigaaga lagu keenayaa ship iska dhe waa isku toostay Brothers Group of Company shirkadda qarnigan si aad u hesho adeegyada Brothers la xiriir ciwaanka shaashada kaaga muuqda shirkadda had weyno urkiyo qollo wixii baahi ka jiray balahan kara iyo wixii neysa Istanbul ciyaar iyo gali dambe ayaa Soomaalida tirada tartanka farikama qodna su'aalihii ugu cuslaa ayaa ino hare iyo qaybta dambe labada iskuulna nasiib wacan ayaan u rajaynayaa Daif iyo waliba iskuulka kale ee Jaabir bin Xiyaan oo xilligan tartan xiisad badan oo ku dhaxmaraya xarunta TV-ga Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho waagaag su'aashan waa su'aal fiisigisa waxa iska leh tartamayaasha Daif Daif su'aashu waa fiisigis waana dhankiina warqadda iyo TV-ga iskor saarta iyo qalamaanta si aad u fahantaan su'aasha su'aashu aad fahanto waa jawaabta barkeeda waa yahay su'aashu waa fiisigis waxaan u dhacaysaa sida tan dhuun aluminium ah oo dhererkeedu yahay 40 cm heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyay ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade imisa ayuu noqonayaa heerkulkeeda hadii weheliyaha fididda dhirkeeda aluminiumka uu yahay eber 26 bar degree centigrade aan ku celiyo markale dhuun aluminium ah oo dhirkeedu yahay 40 cm heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyay ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade hadaba imisa ayuu noqonayaa dhirkeedu hadii weheliyaha fididda dhererka aluminiumka uu yahay eber waa 4 eber 26 bar degree centigrade aan ku celiyo mar kale dhuun aluminium ah oo dhererkeedu yahay 40 cm heerkulkeedu yahay 20 degree centigrade ayaa la kululeeyay ilaa heerkulkeedu uu noqday 30 degree centigrade hadaba imisa ayuu noqonayaa dhererkeedu hadii weheliyaha fididda dhererka aluminiumka uu yahay eber waa 26 bar degree centigrade meeshaas waxaa ku jirta ilaa iyo marka laga soo tago eber dhibic 4 eber ayaa ka dambeysa waa 0.00026 bar degree centigrade waxaan rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daif su'aashaas fiisigiska inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan Shibana ha odane e amus, shibda
daaif jawaabta ayaa la idinkaga fadhiyaa su-aashaasi fysicska daaif jawaabta bismillaahi raxmaani raxiim haddaan su-aashaas ka jawaabno waxay noqonaysaa dhirirka lagu kordhiyay waa eber dhibic eber hal centimeter dhirirka lagu kordhiyay waa eber dhibic eber hal centimeter wayahay jawaabta daaif ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga su-aasha oo ahayd su-aal fysigis ah isla markaana iskuulka daaif ay nasiib u yeesheen jawaabta ay bixiyeen waa mid qalad ah haddii ka faa'idaysan karaan dhigooda jaabir wayahay jaabir bin xayaan haddaad ka faa'idaysanaysaan su-aashaasi jawaabta jawaabta bismi illahi raxmaan raxiim anigoo cabdullaahi cali axmed nuur una tartamaya iskuulka jaabir bin xayaan su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa afartan dhibic eber hal eber afar kuceli afartan dhibic eber hal eber afar maxaa raacsan waayahay jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga jawaabta ay bixiyeen iskuulka jaabir waa mid sax ah waana afartan dhibic eber hal eber afar centimeter ambalyaan leenahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexaysare ee jaabir bin xayaan jaabir bin xayaan ayaa iskale su-aashan fysigiska waana dhankiina dhuun bir ah oo dhirirkeedu yahay soddon centimeter marka heerkulkeedu yahay lix iyo toban digrii centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday labaatan digrii centigrade markaasaa dhirirkeedu haddana waxa uu noqday soddon dhibic eber eber hal afar afar centimeter haddaba imise weeye weheliyaha fidida dhirirka ee birtaas waxaan ku celiyo dhuun bir ah oo dhirirkeedu yahay soddon centimeter marka heerkulkeedu yahay lix iyo toban digrii centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday labaatan digrii centigrade markaasaa dhirirkeedu haddana waxa uu noqday soddon dhibic eber eber hal afar afar centimeter imise weeye weheliyaha fidida dhirirka ee birtaasi mar saddexaad aan ku celiyo dhuun bir ah oo dhirirkeedu yahay soddon centimeter marka heerkulkeedu yahay lix iyo toban digrii centigrade ayaa la kululeeyey ilaa heerkulkeedu uu noqday labaatan digrii centigrade markaasaa dhirirkeedu noqday soddon dhibic eber eber hal afar afar centimeter haddaba waa imisa weheliyaha fidida dhirirka ee birtaas waxaa rajaynayaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexay sare ee jaabir bin xayaan su-aashaas inaad fahanteen oad ka warcelin doontaan insha allah jawaabta jaabir bin xayaan jaabir bin xayaan waqtiga waa idinka hadlaaday hal daqiibar ayaad xaq u lahaydeen jawaabta jaabir bin xayaan jawaabta raxiim anigoo cabdullahi cali axmed nuur una tartamaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee jaabir bin xayaan su-aasha jawaabteed haddaan isku dayo waa one point two times ten
to the power negative 5 oo la dhigi karo 0.000012 ku celi ku soo celi si degan waxa 0.000012 wa 0.40 iyo tumeelaba u dambays maxaa raacsan senti waxaa raacsan bir celsius degree ku celi wa 0.0 wax raacsan laga rabaa 0.000012 per celsius degree per celsius degree way hay su'aashaasi tartamayaasha dugsiga Jaabir bin Xiyaan jawaabta ay ku bixiyeen day tahay sax ama qalad gudiga doota shan tobani sagaal tobani shan saddex way yahay jawaabtaasi danbeedka ay ka bixiyeen haday tahay sax daaif gudiga su'aashaan waa su'aal xisaab isla markaana iskuulka daaif hortagtay laga rabay danbeedka xisaabaha la weydiyay jawaabta ay ka bixiyeen waa mid aan sax ahayn haddii ka faa'iideysanayaan Jaabir bin Xiyaan Jaabir bin Xiyaan haddii aad ka faa'iideysanaysaan danbeedkaasi tirooyinka ayaa la idinka doonayaa jawaabta Jaabir bin Xiyaan jawaabta bismillaah magacayga anigu yahay Abdullah Al-Usmaan oo tartamay iskuulka Jaabir bin Xiyaan su'aasha jawaabta ay isku dhigay waxa noqonaysaa insha Allah 21 ku celi 21 waa yahay jawaabta ay bixiyeen Jaabir bin Xiyaan haday tahay sax ama qalad gudiga jawaabta ay bixiyeen iskuulka Jaabir ee ka faa'iideysiga ah su'aasha xisaabta ay daaif ka timid waa dambeedku waa 21 waa sax ambal yaa leenahay Jaabir bin Xiyaan Jaabir bin Xiyaan ayaa iska leh su'aashan raadi dambeedka tirooyinkan Jaabir bin Xiyaan raadi dambeedka tirooyinkan 14 11 15 19 16 10 9 aan ku celiyo raadi dambeedka tirooyinkan 14 11 15 19 16 10 9 aan ku celiyo mar kale raadi danbeedka tirooyinkan 14 11 15 19 16 10 9 waxaan rajaynayaa tartamayaasha Jaabir bin Xiyaan su'aashaas xisaabta inaad fahantiin oo aad ku warcelin doontaan insha Allah
wayahay Jaabir bin Xayaan, jawaabta ayaa laidin kaga fadhiyaa su-aashaas xisaabta jawaabta. Bismillaah, su-aasha jawaabteed hadaan isku dayo waa 10. Wayahay jawaabta ay bixiyeen hadday tahay sax ama khalad guddiga. Su-aashaan waa su-aasha xisaabta nasiibkana ay u yeesheen dugsiga Jaabir oo ahayd dambeedka xisaabta waa mid sax ah, dambeedka xisaabtaasu la weydiiyeyna waa 10. Ambalay Jaabir bin Xayaan. Waa hagaag. daawadayaal, waxaad si toos ah nagala socotaan t v-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka tartan cilmiyeedka ee dugsi sare ee gobolka Banaadir oo xilligan ay ku tartamayaan dugsiyada Jaabir bin Xayaan iyo weliba Daif. Waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaynaa Brothers Group of Companies oo ah kambaniga taabigelinaya isla markaasna abaalmarinada ku bixinaya barnaamijkan tartan cilmiyeedka ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Brothers Group of Companies waa isha fursadaha ganacsiga ee maalgashiga Turkiga. Howlaha uu ku qabanayana waxaa ka mid ah iibka iyo kareynta guryaha iyo goobaha ganacsiga, soo dhammaynta arrimaha caafimaadka gaar ahaan fiisaha iyo cisbitaalada, soo dhammaynta arrimaha waxbarashada gaar ahaan fiisaha iyo jaamacadaha, fududaynta dhoofsiga iyo soo dhoofinta, iyo dhammaan howl kasta oo kaaga xiran dalka Turkiga. Sidoo kale, haddii aad doonayso muwaadinimada dalka Turkiga, Brothers Group of Companies waxay kugu soo saaraysaa muddo 6 bilood ah. waxaa kaloo ay shirkadda kuu sahlaysaa in adigoo jooga goobtaada ganacsi inay kuu keenayso wixii badeeca ah aad ka doonayso adduunka dacaladiisa, gaar ahaan Turkiga, Shiinaha iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waa hagaag. Su-aasha u dambaysa ee tartanka waxaa iska leh dugsiga Daif, waana su-aal juqraafi ah. Daif ayaa iska leh, waa su-aal juqraafi ah. Daif, dhegaha fura, su-aashu waa dhankiina. Waxaad sheegtaa waddanka ugu baaxadda yar dalalka carabta. Aan ku celiyo, waxaad sheegtaan waddanka ugu baaxadda yar dalalka carabta. mar saddexaad, Daif, aan ku celiyo, waxaad sheegtaan waddanka ugu baaxadda yar dalalka carabta. Waxaan rajaynayaa tartamayaasha Daif, su-aashaasi juqraafiga inaad fahanteen oo aad ka warcelin doontaan. jawaabta. bismillaahi raxmaani raxiim. su-aashaas jawaabta daas ku dayna waxay noqonaysaa dalka Bahrain. waayahay jawaabta ay bixiyaan hadday tahay tartamayaasha dugsiga hoose dhexaysara ee Daif guddiga. su-aashaan waa ahayd su-aal juqraafi, isla markaana tii nasiibka ay u yeesheen iskuulka Daif waxay ahayd waxaad sheegtaa waddanka ugu baaxadda yar dalalka carabta. jawaabta ay ka bixiyeen iskuulka Daif waa mid sax ah, waana waddanka Bahrain. hambalyaan leenahay Daif. waxaa iska leh su-aashan Jaabir bin Xayaan. Jaabir bin Xayaan, waa dhankiina waxaa laidinka doonaya waxaad sheegtaan waddanka ugu baaxadda weyn dalalka carabta. waxaad sheegtaan waddanka ugu baaxadda weyn waddamada carabta ama dalalka carabta. mar saddexaad, aan idinkugu celiyo Jaabir bin Xayaan, waxaad sheegtaan waddanka ugu baaxadda weyn dalalka carabta. waxaan rajaynayaa Jaabir bin Xayaan, su-aashaas inaad fahantiin ood ka warcelin doontaan insha allah. shaqal alif ka cudad kuna waa afar lix lagu daray waana a
جابر بن حيان جوابته يا لين كيف دي سؤال شاسي جوابته بسم الله مقعيق وفهم محمد إبراهيم وطرت ميسا ترت مياشا سكولك جابر بن حيان برامري عن سكندري سكول سؤال شاسي جوابته هذا سكول ده وحنا قناة إن شاء الله ذلك الجيريا way hay jawaabtay ka bixiyeen tartamayaasha dugsiga hoose dhaxay sare ee Jaabir bin Xiyaan haday tahay sax ama qalad gudiga su'aashaan oo hay su'aal kamida su'aalaha juqraafiga isla markaana su'aashii ugu dambeysay ee iskuulka Jaabir bin Xiyaan waxay ahayd waxaad sheegtaa wadanka ugu baaxadda weyn dalalka carabta jawaabtay bixiyeen waa mid sax ah waana wadanka Algeria ambaliyan lanahay tartamayaasha dugsiga hoose dhaxay sare ee Jaabir bin Xiyaan waa daawad yaal waxa intaas ku soo gabagabeey 12kii su'aal ee aan weydiinay tartamayaasha xilligan ku loolamaya barnaamijka tartan cilmiyeedka ee dugsiga sare ee gobolka Banaadir ee isku kala socda iskuulaadka Daif iyo Waliba Jaabir bin Xiyaan gordo waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijadii ka soo baxday tartankeena oo la doonayo in dugsigu uu xilligan soo baxo isla markaasna wareega labaad u gudbo Brothers Group of Companies ayaan u mahadcelinaynaa sidoo kale Fahim Academy of Science and Technology oo iyaguna su'aalaha barnaamijka tartanka inoo soo diyaariyay. Inta aan ku dhawaaqin labada iskuul ee hadii ay laga helo maalinka barita iyaguna tartami doona isla markaasna soo xadiri doona tartankeena gudiga ayaan ku wareejinayaa si ay inoogu dhawaaqaan natiijadii ka soo baxday tartankii xiisaha badnaa ee aqoonta iyo isduubta ku dhisnaa ee dhexmaray iskuulada Jaabir bin Xiyaan iyo Waliba Daif Abdicis. waa tahay waroogii hore ee tartanka waxaa lagu kala nastay 3-3 oo ahayd garba siman ama barbardhac labada iskuul ee Daif iyo Jaabir bin Xiyaan markasta waxaynu ku bilaabaynay iskuulka Daif su'aalaha haddaba iskuulka Daif wareegii dambe 3 su'aal ayaa la weydiiyey waxayna 3 su'aalood ka heleen 2 buundo oo ah 2 buundo ugu dambeysay iskuulka Daif ay ku heleen dhanka juqraafiga sidaa daraaddeed 3 ayaan u geynaynaa 2-5 buundo ayay la yimaadeen halka iskuulka dhigooda ah 3 su'aal ee la weydiiyey ay ka jawaabeen ee Jaabir bin Xiyaan isla markaana 2 kalena ay ka faa'iideysteen taas oo wadarta ka dhigaysa markii lagu daro 3 wareegga hore lagu nastay iyo tirada hadda ay heleen 11 buundo waxaana 2 iskuul ay kala keeneen iskuulka Daif oo la yimid 5 buundo iyo iskuulka Jaabir oo maanta guushu ay ku raacday 11 buundo waa hagaag hambal yar leenahay dugsiga hoose dhaxay sare ee Jaabir bin Xiyaan hadii 2 dhagax la isku dhufto mid baa jabi lahaa hadii la tartamana tartamayaasha mid baa soo bixi lahaa nasiibka ayaa ka hiiliyay dabcan iskuulka Daif hambal yar leenahay iskuulka Jaabir bin Xiyaan oo isagana guusha gaaray maanta ee tartankana wareega 2 nasiib u yeeshay inuu soo baxo maalinka berita ah waxaa loolami doonaa oo aan u yeerinaa dugsiyada hoose dhaxay sare ee Macaad bin Jabal iyo Waliba Albayaan Macaad bin Jabal iyo Albayaan ayaa maalinka berita tartankeena ku balansan waxaan rajaynayaa inay soo xaadiri doonaan isla markaasna tartan qurux badan iyaguna ay soo bandhigi doonaan daawadayaal guud ahaanna intaas ayaan maanta ku soo afmeeraynaa barnaamijka tartan cilmiyeedka ee TV-ga Somali Cable oo ay ku tartamayeen iskuulaadka Daif iyo Waliba iskuulka Jaabir bin Xiyaan waa guddigii barnaamijka anigoo Cabdifatax Macan Nuura iyo Waliba Cabdilcaziz Riyeeli Maxamed Amiin oo guddigii noo fadhiyay dhanka farsamada waxay ahaayeen saaxiibadii Cabdiraxiin Caylaawe iyo Waliba Sayid Cali kaamiradan waxay Cabdiraxmaan Cumar Cabdulle iyo Faarax UK daawadayaal barnaamijkan lacayna intaan kulbi doonno waxaan kaga tegaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xalay waan riyooday maxaad ku riyootay
anigoo turkiga degay guriga ka kireystay waliba ka furtay goob ganacsi miyada riyaa waa barune maxaad ku tiri isha fursada maalgashiga ee dalka turkiga kuma fahmin guri aad ka kireysato dalka turkiga goob ganacsi oo aad ka furato ama maahay visa caafimaad oo aad ku tagto isbitaalada waaweyn ee dalka turkiga ama jaamacadaha waxbarashada ee dalkaasi iyo inaad wax u dhoofin karto ama aad ka soo dhoofsan karto waxaa ka saacidaya una taagan shirkadda Brothers Group of Company ma itiri waa shirkad Soomaaliyeed loogana haray fulinta inta aan ku soo sheegay waliba waa shirkad aqoon iyo khibrad ba u leh hawlahaasi oo dhan saasan ba turkiga ku degay Brothers ayaa kaaga dhabayn kareysa waayo waxay ku soo saarayaan dukumeentiga muwaadinimada dalka turkiga waliba waxay ku soo saarayaan baasaboorka dalka turkiga muddo 6 bilood gudahooda sax saasa la raba wax kasto aad uga baahnaay dalalka turkiga imaraadka jayna iyo wadamo badan oo caalamka fadhigaaga ayay kuugu keenayaan shirkadda Brothers Group of Company badeecadaha aad u baahan tahay sida bagaashka dharka oomada iyo badeeca kasta fadhigaaga laguugu keenayaa ship iska dheh waa isku toostay Brothers Group of Company shirkadda qarnigan si aad u hesho adeegyada Brothers la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda shirkadda xad weyno